awali warka subaxnimo ee calan sida media fadlan hadii aan u cusub taa subscribe saaro gambeelka furo daabu wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo khamiis ah qodobaha saasiya ay noo soo socdo fadlan nala joog ardayda jaamacadaha muqdisho oo wada abaabul banaanbaxyo xooggan islamarkaasina magaalada muqdisho la doonayo inay kaga banaanbaxaan dowladda ay hogaamiyaan madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali khayre warar uu kalsoon yahay oo ay heshay calan sida media ayaa sheegaya in ardayda jaamacadaha gobolka banaadir ay wadaan abaabul banaanbax xooggan oo looga soo horjeedo dowladda uu madaxweynaha ka yahay madaxweyne farmaajo xarunteedana ay tahay filla soomaaliya ardaydan ayaa ka cabanaya xirnaashaha jidadka magaalada muqdisho habdhaqanka ciidamada booliiska federaalka soomaaliya oo maalin kasta qof shacabeh dila islamarkaasina bilaa micno darro u dila iyo in gobolka banaadir loo helo maamul ay ayaga dhistaan islamarkaasina dhallinyarada magaalada muqdisho ku nool ay xaqooda si u helaan maadaama ay la mid noqonayaan maamul goboleedyada kale ee dalka islamarkaasina xaqooda iyo xuquuqdeeda ay u raadsanayaan maamulkii magaalada muqdisho loo dhiso xoogga abaabulkan ardayda ayaa waxa uu ka socdaa aaladda loo yaqaano whatsappka kaas ayagoo samaystay midowga ardayda jaamacadaha gobolka banaadir islamarkaasina halkaasi abaabulka xooggan uu ku socdo waa markii ugu horreysay ay midoobaan dhallinyarada dhiganaya jaamacadaha magaalada muqdisho lamana oga natiijada ay ka keeni doonaan abaabulkooda tolowma waxay fursad u noqon doonaan inay badbaadiyaan dalka maadaama laga cabsi qabo dalka inuu galo qalalaaso siyaasadeed islamarkaasina haddii uu madaxweyne farmaajo oo xilligiisi si xooga ugu darsado ama wakhti laba sano uu ku darsado halkaasi ay macquul tahay in qalalaaso siyaasadeed ama dagaal halkaasi uu ka dhaco maadaama inta badan maalin kasta ay soo hajabaan mucaaradka dowladda kasoo horjeedo waddamo badan waxaa isbeddel ka sameeyey ardayda dhigta jaamacadaha waxaana ugu dambeeyey dalka suudaan sidaa wada ogtihiin oo midowga ardayda jaamacadaha suudaan ay banaanbax xilka kaga tuureen keligii taliyihii cumar albashiir iyagoona cabasho ka ahaa qiimo kororta ama qiimo lagu kordhiyay rootiga iyo fuulka laga cuno dalkaasi si kastaba ha ahaatee kacdoonkii dhallinyarada jaamacadahaasi ayaa ugu dambeyntii xabsiga loo taxaabay ninkii in muddo dheer haystay halkaasi waxaana magaalada muqdisho laga yaabaa haddii arrintani ay dowladda federaalka soomaaliya caburinta shacabka ay kusii hayaan sidii cumar albashiir oo ku dhacdo kala inay magaalada ka dhacdo si kastaba ha ahaatee arrintani meeshay ku dambeyso calanshida media ayaa idiin soo tabin doonto fadlan nala joog dhinaca kale ayaa ku guulaystay codayntii loo qaaday jabuuti iyo kenya ee golaha ammaanka qaramada midoobay dowladda kenya iyo dalka jabuuti ayaa ku kala bixi waayey cod bixinta ka dhacday xarunta qaramada midoobay oo loolanka labadaasi dal ay ugu jireen helitaanka kursi aan joogto ahayn oo ka mid ahay 15 kursi ee golaha ammaanka doorashadii shalay ka dhacday ayaa waxay kenya heshay 13 cod halka jabuuti ay ka heshay 78 cod taasi oo macnaheedu yahay in berri lagu laaban doono codaynta kale maadaama kenya aysan helin laba meelood saddex meel codadka ama 129 cod ayaa lagu guuleysanayaa maanta ayaa laga yaabaa in codaynta mar kale ay dhacdo kenya iyo jabuuti ayaa labaduba raadinaya inay beddelaan dalka koonfur afrika waxaana dalkii ku guuleysta uu kursiga ku fadhin doonaa muddo laba sano ahay codaynta labaad ayaa dhici doonta maanta waxaana haddii kenya ay ku guuleysato ay noqon doontaa markii saddexaad ee kursiga ay hesho kenya ayaa sidoo kale xubin ka ahayd golaha ammaanka 1973-1978 iyo 1998 jabuuti weligeed kuma guuleysan kursiga dowladda soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay taageerayso musharaxnimada jabuuti waxaana jirta cabsi ah in haddii kenya ay hesho kursigani ay u adeegsan karto inay golaha ammaanka ka bilowdo cadaadis ka dhan ahay soomaaliya oo ku saabsan inay ka laabato kiiska badda ee maxkamadda ICJ taallo codeymihii kale ee shalay dhacay ayaa indiya waxay ku guuleysatay kursiga xubnaha aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee dalalka aasiya halka turkiga ay ku guuleysatay madaxweynenimada golaha guud ee qaramada midoobay 5 dal ayaa xubin joogto ah ka ah golaha ammaanka waxaana maraykanka uk ruushka shiinaha iyo faransiiska 10 kursi ee kale ayaa waxaa labadii sanaba qabta dal ka mid ahay 193 dal ee xubnaha ka ah qaramada midoobay dukumenti caddayn ah gobolka banaadir oo yeelan doono 7 xildhibaan laguna qaybsan doono nidaamka 4.5 oo soomaali 90% ay diideen islamarkaasina dadka reer muduleed aada ugu soo horjeedaan in 4.5 todobada xubnood loo qaybsado ay matalayo magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee dhammaan dukumenti caddaynaya oo kama dambeys ah ayaa lasoo saaray islamarkaasina madaxweyne farmaajo ayaa gadaal ka riixaya waxaa todobaadyadii lasoo dhaafay laysla dhexmarayay in gobolka banaadir uu yeesho matalaadda aqalka sare iyadoo loo qoondeeyay 7 kursi laguna qaybin doono nidaamka 4.5 ay sida dukumentiga iminka soo bandhigna ah ku cad
hase ahaatee ma ogolaan doonaan muddulood iyo reer muqdisho isla markaasina caro xooggan ayaa ka dhalan doonta. Guddiga dhammaystirka sharciga doorashooyinka ayaa warbixinta ay u gudbiyeen guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku sheegay in gobolka Banaadir uu yeelan doono matalaad sida uu ka codsaday madaxweyne Farmaajo, waxaana uu noqon doonaa mid la iska dhex arko oo loo qaybin doono nidaamka 4.5. Calinsida media oo idiin soo gudbisay bilowgii doodani ayaa guddiga markii hore waxa ay soo jeediyeen in matalaadda gobolka Banaadir laga dhigo aqalka hoose balse markii dambe loo wareejiyey aqalka sare, sida qaar ka mid ahay guddiga oo la hadlay warbaahin dhif ahi oo xaqiijiyeen in matalaadda gobolka Banaadir uu gadaal ka riixayo madaxweyne Farmaajo, wuxuuna arrintani u soo wakiishay Dr. Dufle oo kasoo jeeda beesha Muddulood, kaasoo cadaadis ku saaray xubnaha guddiga ahi in matalaadda ay hesho Banaadir, isla markaasina guddiga ka dhex sheegay in madaxweyne Farmaajo uu si qaasa uga codsaday in 4.5 lagu qaybinayo kuraasta aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Haddaba calansida media oo heshay nuqul ka mid ahi ama ka nuqulkii ugu dambeeyey ay dukumentiga caddayn ahi ay soo saareen guddiga ayaa waxaa ku cad in Muqdisho ay yeelanayso 7 xubnood oo ku matali doonta aqalka sare, kuwaasoo kan ka imaan doona qabaa'ilada kala duwan ee Soomaaliyeed. Beesha Muddulood ayaa ka biyo diiday in matalaadda gobolka Banaadir lagu qaybiyo 4.5, waxaana ugaaska beesha Maxamuud Cali, ugaas oo wareysi siiyey idaacadda VOA da u sheegay in aanay marnaba aqbali doonin matalaadda ku salaysan 4.5, wuxuuna sheegay in marka hore matalaadda ay ka horeyso in Banaadir ay hesho maqaam iyo maamul u gaara, islamarkaasina kadib arrintani lagu degalo. Arrintani ayaa waxaa hubaal ay keeni doontaa kacdoon shacab marka baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqo go'aankaasi, kaasoo lagu wado in ku dhawaaqaan kadib markii ay guddiga doorashooyinka ay hor imaadaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya bisha Luulyo ee fooda inagu soo hayso, sida loo xaqiijiyey calansida media. Si kastaba ha ahaatee, arrintani haddii ay baarlamaanka federaalka Soomaaliya aqbalaan ama ansixiyaan, waxaa ka dhalan doona kacdoon aad u xun, islamarkaasina shacabka Muqdisho halkaasi lala qaybsan doona caasimadda hawa ugu badnaadaan reer Muddulood. Ugaaska Muddulood ayaa horey u sheegay inaysan macquul ahayn in qabiilada ay nala qaybsana magaalada Muqdisho, annagana aan waxba ku lahayn magaalooyinkooda caasimadaha 2nd, 3rd, 4th ilaa magaalooyinka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Kismaayo Ahlu Sunna iyo maamulka Jubbaland oo ay xiisad ka dhex oogan tahay mas-uuliyiinta culimada Ahlu Sunna Waljamaaca ee magaalada Kismaayo ayaa ka cabanaya xadgudub ay sheegeen in wasaaradda cadaaladda maamulka Jubbaland ay ku hayso masaajidyada iyo xarumaha diinta lagu barto ee ay gacanta ku hayaan culimadaasi. Cabashadani ayaa ku aadan dhowr masaajid oo ay maamuli jireen Ahlu Sunna Waljamaaca oo sida ay kooxdani ay sheegtay ay wasaaradda u ballanqaaday dayactir, balse kadib ay ku wareejisay dhinacyo kale. Macalin Barre Maxamed oo ka mid ahay culimada Ahlu Sunna Waljamaaca ee ka cabanaya wasaaradda cadaaladda Jubbaland ayaa sheegay inuu la kulmay wasiirka cadaaladda Maxamed Ow Yuusuf, islamarkaasina uu ballamo badan ugu baxay isagoo adeegsanaya awoodda wasaaradda, sida uu hadalka u dhigay. Macalin Barre oo la hadlay idaacadda VOA da ayaa xusay in wasaaradda ay uga baxday ballan ay ahayd in loo dayactiro masaajidka iyo goobaha lagu barto diinta Islaamka, balse wuxuu sheegay in qandaraasyadii loo wareejiyey goobo kale. Sheikh Cali Cabdullaahi Xuseen oo ka mid ahay culimada Ahlu Sunna ayaa isna VOA da u sheegay in wasaaradda cadaaladda Jubbaland ay xirtay dhowr masjid iyo xarumo lagu baranayay diinta Islaamka oo ay iyagu gacanta ku hayeen. Dhanka kale, mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda Jubbaland oo la hadlay VOA da ayaa beeniyey eedeynta ka timid Ahlu Sunna Waljamaaca. Agaasimaha wasaaradda cadaaladda Jubbaland Cabdullaahi Maxamuud Ibraahin ayaa gabi ahaanba wax ka bajiraan ku tilmaamay eedeynta kasoo yeertay culimada Ahlu Sunna Waljamaaca ee Kismaayo, wuxuuna sheegay inay Ahlu Sunna gacanta ku hayso inta badan masaajidda Kismaayo. Masaajidda uu muranka ka taagan yahay ayaa waxaa ka mid ah masaajidka Qudbiga Jabarti ee xaafadda Dalcadda iyo masjidka Alraxma ee xaafadda Shaqaalaha ku yaala. Si kastaba ha ahaatee, arrintooda ayaa iminka meel xun maraysay, islamarkaasina wasaaradda ay beenisay hadalka kasoo yeeray Ahlu Sunna Waljamaaca.